gudoomiyaha degmada marka ahna duqa degmada Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo kula hadlay bartamaha magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose ganacsatada degmada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay inay ka faa'iideystaan mashaariicdan laga hirgeliyay magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loogu talagalay mashaariicdan degmada laga hirgeliyay ganacsatada degmada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose qof walbana uu xor u yahay inuu ku ganacsado goob walba oo ay dowladda ka dhistay gudaha magaalada marka. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday in laga faa'iideysto suuqa qudaarta, kawaanka hilibka, kawaanka malaayga, kaas oo xariga ka jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdullaahi Cali Axmed Waafow ayaa dhanka kale ganacsatada u sheegay inay ballaariyaan ganacsigooda si dakhliga degmada magaalada marka uu noqdo mid aad u kobca. Waa kan gudoomiyaha degmada marka Mudane Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo ganacsatada la hadlayay. Waxaan rabaa dhammaan ganacsatada meel kasta ay joogta degmada marka ama suuq weyn ee marka ku ganacsato qof walba inuu ahaado xor, qof walba inuu ahaado qof iskiisa madax bannaan u shaqaysanayo. Ma jirto wax yacni caburin ah ama wax dhibaateyn ah oo dadweynaha shacabka reer marka lagu qaban karo ama lagu maragti haynayo ma jirto. Dadku waxaan rabnaa iyagoo madax bannaan inay ganacsadaan. Qof walba wuxuu ka ganacsanayo ganacsigiisu inuu ballaarsado, weynaysto, dalka dhaqaalihiisa soo kobciya, dhaqaalaha soo hor maragti muxuu ahaye abuura si loo gaaro degmada marka ay u gaarto magaalo isku filan, dhaqaalaheedu ku filan yahay, si loo gaaro ganacsatado cabsiga iyo welwelka iyo xoogaa maxaa la yiraahdaa ee gombashada badan ku jirto inay iska daayso ayaan faraynaa. Waxaan rabnaa kawaankaasito in laga faa'iideysto, suuqda qudaarta in laga faa'iideysto, suuqii kale haddii loo baahan yahay insha allahu dadweynaha aan ka sugaynaa, ganacsatada ayaan ka sugaynaa, annagiina waan gudbinaynaa, dowladdan u gudbinaynaa. Wax allaal wixii ganacsatadu u baahan tahay oo dowladdu ay kaga baahan yihiin waan u gudbinaynaa. Inaad afkaartiinu bannaanka keesatiin, xafiisas dowladeed ayaa ka furan degmada marka, xafiisaska in la yimaado la yiraahdo waxaasi waxaasaan u baahannahay inaad tiraahdaan idinkoo xur ah, idinkoo maxaa la yiraahdaan baqaynin, dowladdiina ka cabsanaynin, dowladdiina taageero u muujinaayo inaad isku soo baxdaanaan rabnaa. Warbixintiinu bannaanka keesatiin insha allahu tacaalaa waxaa idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba suuqda ha laga faa'iideysto, suuqaasayto haddii qofka ganacsiga ah asigoo qalbigiisu furan yahay, asigoo ganacsiga kale ku dhegan ku qalbi furan u fiyow, haddii asuucdii dukaankiisa furta wuu ku liibaanayaa, waa maaragtay horumar ayaa isku gaarayaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, ganacsatadu hore ha u socoto, ganacsatadu dhaqaalaha kobciso, ganacsatada magaaladu dhaqaalaheeda ha laga arko, dhaqaalaha la yaryaraynayo la kiskisaynayo mahe dhaqaalihiina idinkoo xur ah, amniga aad haysataan ku faanayo dhaqaalihiina bannaanka soo dhigta. Ganacsiga ganacsatada ha la bilaariyo, ganacsiga ha la weyneeyo, ha la fidiyo. Suuqyadaas hadday yaraadaan dowladdu waa la weydiisan karaa meel kale in loo nolo dhisan u baahannahay, qaabkaasi qaabkaasaan u baahannahay in la yiraahdo lasoo jeediyo. Annagana insha allahu tacaala garabaa idinkugu siinaynaa, codsigiin iyo soo jeedintiinnu waa idinkugu taageeraynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa idin leenahay ganacsigu allah barakeeyo, ganacsiga ilaahay noo barakeeyo. Magaalo aan ganacsi lahayn magaalo ma ahayn, magaaladu ganacsigeeda ha muuqdo, bannaanka ha la soo dhigto, si xur leh ha loo ganacsado, cid laga baqaayo ilaahay aan ahaynin yaysan jiraanin. Amni waad haysataan, amnigiinana maaragtay kufaana. Haddii aad dhaqaalihii kala gogoysaan ood kala qarqarasaan, amnigu waa niyad jabayaa. Magaalada maxaa ugu daalina bay isdhahayaan, ganacsigiinu bannaanka soo dhigta, ganacsigiinu maaragtay muxuu ahay weynaysta, ballaarsada, suuqda ha la bilaariyo, dalku waa xur, dalku waa ammaan, ha lagu noolaado. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcaziis Xasan Maxamed lafta gareen uu soo gaaray magaalada marka, isla markaana xarga uu ka jaray mashaariic dhowaan laga hirgeliyey magaalada marka, kuwaasoo kale ah suuqa qudaarta, kawaanka hilibka, malaayga, intabana loogu baahan yahay in ganacsatada degmada ay ka faa'iideystaan. Awais Muumin Xasan Awais Okay, Raadiyaha iyo Telefishinka Koonfur Galbeed magaalada marka.